xaruntan caafimaad oo lagu magacaabo caafimaadsan ayaa maanta si rasmi ah looga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay furitaanka xaruntaasi caafimaad oo ka mid noqonaysa goobaha casriga ah ee fuliya adeegyada caafimaad ee ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada diinta dalka, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo munaasabaddaasi lagu casuumay. Waxaana rugtan caafimaad hirgeliyay Dr. Maxamed Cabdi Ibraahin Cajab oo 30 sano ee u dambeeyay ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka. Waxaana goorayntii munaasabaddaasi ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab oo faahfaahiyay adeegyada kala duwan ee ay bixiso xaruntan caafimaad. Waxaan qaban doonaa horta waxa ka mid ah waa center weyn oo duwayntii guud, tii caruurta, tii dumarka, iyo waxyaabo aan hore waddanka uga jirin baan doonaynaa inaan sameyno ay ka mid yihiin, maadaama xaafad ku yaallo centerkanu, xaafaduna ay dad bulsho badantahay magaalada inteeda kale, waxaa jira dad badan oo waaweyn oo housebound la yiraahdo, dadkan guryaha ku xidhan oo u baahan in dee la siyaarto ama qaraabadu ay ku tahay dhibaato inay keenaan meelihii rugaha caafimaadka. Marka waxaan isku dayaynaa inaan sameyno service home visit la yiraahdo, oo marka dadku ay intay centerka yimaadaan yiraahdo waxaan u baahanahay in dhakhtarnoo yimaado markaa halkooda loogu tago, halkii dadka lasoo qaadi lahaa waaweyn ay dhibaato ku noqon lahayd. Waxaan kaloo samaynaynaa meel xarun dhalmo dumarka ah oo 24 saacadood xaafadda ku taalla, oo iyadaan waxba lagu qalin laakiin dhalmadii caadiga ahayda, oo markaana u fududayn doonta dadka xaafadda degan. Centerka wuxuu u adeegaya horta xaafad aada u ballaaran oo isgoljanno allaa mustacaan, xaggan xawaad leh, geesho aadan ilaa 150 ilaa nasiir, dhul aada u ballaaran ayuu u shaqayn doonaa, wuxu qaban doonaa. Dhankooda waxaa halkaasi hadalla kooban oo isugu jira dardaaran iyo duco ka soo jeediyay Sheekh Maxamed Aadan iyo sidoo kale Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Dr. Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Cajab. In ka badan 35 sannadood baan aqoon u lahaa waynimadii runtii dee medicinkii intii uu jiray waddankii Soomaaliya la isugu odhan jiray rekoordka wanaagsan ku lahaa. Markii labaad, markii dambena Ingiriiska tegay, takhasus wanaagsan kasoo sameeyey, general medicinkiisii soo xoojiyey, at the same time-na la yidhaahdo diabetic iyo wixii la midka ahaana takhasus buu ku sameeyey. Alxamdulillaah, caafimaadku waa asaaska nolosha. Inna alladii ansala addaa'a nasala addawaa fatadaawow walaa tadaawow bixaraam. Ilaahay cudurka soo dejiyey ayaa caafimaadkiina soo raaciyey. Marka istaweeye baan leeyahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Dr. Maxamed oo kale. Maxamed Cabdi Ibraahim oo loo yaqaano Dr. Cajab oo inoo furay halkan. Waxa aan isweydiinayaa xiriirka ka dhexeeya Dr. Cajab iyo wadaadkan idin la hadlayay Maxamed Aadan, talo muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Xiriirka naga dhexeeya iyo halkan oo annagu runtii xiriir badan nagu dhex maray waxa weeye waa xertayda masaajidka subax aan tukiyo. Waxaan isleeyahay 10 sano way ku dhow yahay, sannado badan inkastoo aanan imika xadidi karayn ayaa uu salaada subax walba igu daba tukanay. Anigu inuu doktor yahay markaa hore sanadaadkii hore dee doktorka aqoon badan isumaana lahayn, inuu doktor yahay markaa maan garanayn, laakiin xirtii masaajidka ayaan moodi jirin ee ka soo qayb gashay baan u aqaanay. Maxaa dhacday? Odayadii iyo dadkii xanuunsanayay masaajidka ku tukanayay ayuu maalin gaara u sameeyey. Macaankan baaraya halkaasuu qalabka u soo qaata, odayadu halka anagu dee masaajid dhexdii doktorka ka helay. Doktorka waxaan ka helay masaajid dhexdii ayuu bilaash ku daweynayay, deedna wuxuu soo jiitay aragtidaydii. Halkaasaan horta anuu doktorka kala qabsaday. Doktorkii oo maantana noo furay, weliba in yaroo fariina oo aan ka hayana waan idiin sheegayaa, idiin qadimayaa, bishan inta ka harsan ciddii timaada, centerkan timaada, iyo xaruntan timaada, kaarku waa bilaash.
waxana sidoo kale intii ay munaasabadaasi socotay hadal kale gadeysan ka soo jeediyay mas'uuliyiintii munaasabadaasi lagu xasuumay muhiimada rugtan caafimaad ee maanta aynu furayno ee caafimaadsan medical clinic xaafadan ay u leedahay aad baan u dareemayaa waa mid anigu garasho badan u leh xaafada ta kalena waxa weyaan anigoo dhaktar ba u soo ahaan jiray waxaan xusuusanahay xaafada murbeelka farmasi ku lahaan jirtay farmasigeeda xaafad oo dhan adeegu lahaa waqtigaas aan weli xawaal lemsi aanu jirin marka muhiimadda uu leeyahay xaafadu waa xaafad tirada dadkeedu aad u badan yahay ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha rugtan caafimaad ee caafimaadsan medical caadil waa ilaahay hadduu cudur kuba haleelo haddaad ciladiisa weydo adoon caalam kale u waadin adoon caloolyo isgelinin caafimaadsan baa dalkaaga caawimaadaaduunu taagan garoo ajinabi ma joogo jiirkaagii oo tacliin leh ayaa kugu soo dhoweyne macaan iyo dhiikar darani jirkaaga hadduu daciifsho cajab baa kaa daryeeli dhammaan dadweynaha reer somaliland aanu ka codsanaynaa in aanu u samayn doono caafimaad bilaasha inta ka hadhay inta bisha ka dhiman dhammaan waxaan leenahay reer somaliland inaad nagula socotaan caafimaadsan medical and laboratory xariir maxamed kosar star tv hargeysa